بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوّد يا ملك الدنيا دعالة كجوكتان ومركز ايرو تي في وبرنامج كيني لمق عبحي هردنك قومية ده ايتوبيا وانت بدن كجهد النوع حالة ده ايمك كجرد دلوينها ايتوبيا برنامج كمركي لباد وحاي ومرتئة اقوية هن سوماليات ودول كاسي آدو كليقان لغونا مقع عبو عبد الله احمد محابي وجوغا مقالة بريستول عرق انجريسكا مدن محابي واد مغلسة سوماها أد بكون مغلية مدن السودو سؤال شيء ذكر بعد وحويان برنامجك بالتاريخ قبل نجسي قبل كلوب بحشي حررجة أما حررجة سودو قبل كحررجة وحال أورنجري اللي إذا ما دي بورت حيل ثلاث أبعية وين إن قبل كان ليه حررجة مقالة اللوجو مقع عبدالرينا ومقالة ليه حرر قل قومي جدا هريدي أنو قرا هنا إنه marka Itoobiya waxa loo qaybiyay door gobol oo gobolkaas gobol kamida waxa loo oran jiray Hareerge oo Hareerge wuxuu xukumeeyay ilaa xadka Soomaalida oo dhan ilaa Kiinya aad ka tagto ilaa Jabuuti aad ka gaadho tirdaba ku dar ayuu madax u ahaa oo Hareer waxa loo oran jiray Hareer taqlay geji baa loo oran jiray taqlay gizaad Hareerge ayaa loo oran jiray guud ahaan saasuu ahaan jiray ومدنو ويش نحت هاللي حدد مجرين بريقة حدد سلان إما كوكا لقو ديقة نادا لوكا لصوعي مجرين بريقة عاسم مدو وحاية مقالة حرر بان لقى حكومي تردب يدا حكومتي جيكتي يدا نولكا صومالي دو أردان يدا نولكا أرامضا أردان مركا عد كرر تردين عام حارض إما أرامضا كريستان كو عيدا جيهين حرر بان لقى حكومي جري ساسي مركا كتمين ومدنو ويش نحت هاللي والسكي قرسين جري waxaan ahayn amxaarada kristaan inta muslimku ee oromada iyo soomaalidu iyo afartu way isguursan jireen ilaa imi kale way isguursadaan oo sidii walaalo u yihiin marana xurguf ay dhacday way jirtaa laakiin ilaa imi kale sidii bay yihiin saasay marka taariikhdeedu ahayd magaalada Harar Harar geel loo oran jiray magaalada caasimadu waa Harar okay way yahay adigu deegaankaasi ayaad ku dhalatay saad noo sheegtay deegaanka loo yaqaan Fayan Biro dulkaasi markii hore dadyo badan oo Soomaaliyeed ba deganaan jiray laakiin xilligii Haile Selassie iyo ninkii loo oran jiray Meleleb ilaa Mingiste dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka farxaday barnaamijkaagii hore waxaad noogu sheegtay caruurnimadaadi inaad arki jirtay dad Soomaaliyeed oo inta la laayay geedo laga soo laadiyay iyagoo dalalada daldalay bal taariikhda dib ugu noqoto dadka la laynayay sababta loo laynayay maxay ahayd sababta ugu weyn waxay ahayd ummada Soomaalida cid jecel ma jirin inaga mililik isku ma nu soo gaarin maxay ahayd xukunka mililik ma nu soo gaarin ah Soomaali ahaan dhulka Soomaalida waa dhulka loo oran jiray bridge Soomaaliland ayay ku jirtay jigjiga iyo meel walba oo iyo dhulka ku dhashay bridge Soomaaliland bay ku jirtay intaas la isku oran jiray marka mililik maamulkiisu ama boqortimadiisu inama soo gaarin hadda Soomaalina bergii Haile Selassie haystay bay ahayd markii lagu wareejiyay Ingiriiska ayaan daro lagu wareejiyay wadanka Itoobiya lagu wareejiyay marka nacaybka loo qabo Soomaali oo ah ummad dagaaliyahana sida iyagu cabsi laga qabeen oo ilaahayna ummadan haddii aadan cabsi gelin iyaga hadhowto dhibaato idiin keeni doona ee imikada ku bilaabay cabsi gelinta way runtana aan ku sheegay cabsi gelintii bariga dhacday ilaa maanta way taagantahay wayahay marka waxa kale oo jira runtii wax lagu yero isbeddel ku dhacay bulshadii halka deganeed waxaan ku aragnay meelo badan in xataa gobolkii Hareerge is Hareerge qayb laga sii gooyay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhulka deganaa faafan ilaa wixii ka sareeyo ilaa iyo meesha loo oran jiray Jinacsani kor hadii loo aado Golowaaji iyo maxalliyada Baadi iyo Dhangaga iyo dhulka marka la aado ilaa Bombas iyo Xadow dad badan oo Soomaaliyeed baa ka firxaday dadkaasi marka ay firxanayaan qaar baa dhinaca oromada aaday qaarna dhinaca hoose ee Soomaaliya ay aadeen bal xusuusta dadkaasi qaabkii ay u noolaan jireen bal waxna la wadaag dadkaasi ummad horta nabadgelyo jacayl bay ahaayeen sida marka dawladda Itoobiya ay jeegtay aynu haysatay ma noo ahayn ummad nabadgelyo jacayl bay ahayn ummad dagaaliyahana may ahayn laakiin ummad hadii la soo doonto wax iska caabin kartaa noo ahayn tiyo sidaa ah ayaa haddana markaa waxa dhacay isdaba joog xasuuq badan oo ka dhacay
وحيلسلاسي سيدي نينكي يدي مالانش على روبيغوري اي اي دعلي او دت سوم انغا نغا ميدو او سومالي كاميدا او waxa jiray u basaasi jirtay soomaalidu sidana yihiin soomaali soo soomaali ay ku biirayaan wax leeydaho ay fikradii ka dhaadhicinayaan marka dhulkana haylislaas barki la siiyay dhul wax ka soo saari kara ma aha dhul u qaatay dhaqaale ma aha dhul u qaatay siyaasadu weeyaan oo ku ilaashado buffer zone waxa af ingiriiska ilaahay dhulkaaga dhulad ku ilaashan karto marka waxa ka dhacday in barakicin badan ay ka dhacday oo Soomaalidu meel degan uu arko inay sabeynayaan inay dhaqaale sameysanayaan ba in dhibaato ay ka dhacdo oo uu dhibaato u keeno uu xasuuq u keeno waxa kamid ah xasuuqii kiigu weynaa ee jilacsadii ka ee shaca ka dhacay waye gobolka leeyahay city leeyahay imike deegaanka Soomaalida waxa ka dhac waxa jirta wajaha agteeda meelo badan oo iyaduna ka dhacday waxa jirta xoolo badan oo la ururiyay aya oo deerada la dhacay si dhaqaalaha nolooga baabiyo si Soomaali madax ayna kor u kicin dhinaca dhaqaalaha marka aad igtisaas ahayd siyaasad hadalkeeda waa deysa dhinaca kale waxaa jiray in ma aragtay ee ummadii xadig iyo tacdiyad badan loo geysan jiray saasay marka cabsida barakicintaas saasay ku timid dad badan tagee anigu barigi dhawaytay dirnaba joogay niman Soomaali niman Oromaan arkay anagu af Soomaali ku hadlayna shabbi ahaayeen way noo yimaadeen markaas af oromadan kula hadalay oo sheekaysan markaas idan anagu oromo asalkayagi ma nihin Soomaali baan nahay oo bari baan ka qaxnay dhulka dhibaatada loo geystay dhinaca oromadan u qaxnay saasay markaa dadku ay u qaxi jireen oo qalbo meel u degi jirtay oo af Soomaaligiina halka laga yaaba inay dii loobeen waba loobeen dadka ku arkay oo eray Soomaali ba ma yaqoon nimankaasi way waanu iman doonaa kuwaasi waxa jira mudane sida qaalibka ah waxa tiray dhulka markii Haile Selassie lagu wareejiyay dhib badan baa dhacay idinku maxaa dareenteen maadaama dhulka markii hore British Somaliland oo Ingiriisku maamulayay degmada Awbareya iyo degmada Awaare oo gabigood oo ayaga isku wadan xukumeen kadibna Haile Selassie lagu wareejiyay maxaa dareenteen kam siyaasad ahaan culays ahaan bulsho ahaan qaabkeed noloshiina sidee isu beddeshay bal wax nooga bidaamin horta Soomaali markaan idaaho ummad ilba xamaanu ahaan jiray marka runtii eegtana maanta ilba xamaanay erayga ilba xaliida ummadii waa ilba xamaad markii lagu yiraahdo waa ummad intay xeer sameysatay xeerka ku hoos dhaqan oo ku nagaata oo isku jecel oo dadnimadoodii muujiya sida maanu ahaan jiray Soomaali qabiilkan maanta jira ayaa ku jiray saasa loo kala baahsanaa marka inta la isku yimid war maxaa inoo dana been ku sheegmayo odayba igu yiri ingiriisku markuu ka guurayay buu meel jijiga agteeda anaga anigoo yarba u raray buu yiri gaarigiisa isla markii waxaan aragnay buu yiri ciidamada Itoobiyaana oo meeshii soo galay oo degay marka warba kamaanu hayn nin baa ku jiray laakiin laba ninka lama hayo imika magaciisii iyo gabaygii oo dhan marka wuxuu gabigiisa waxa laga sheegay oo kaliya in uu ku gabiyo u yiri inta nin ii xigay xaasidkii ku maqnaa haylanaba igu yimid xuduudkii saasoo ingiriis ku yimid marka saasaanu u kala baahsanayn oo dad wada tashada aanu ahayn qabiilba meeshiisa uu ku xidhxidhaya haddii aan dad ilbaxa ahaan lahayn oo wada tashan lahayn ee dareen baanu yeelan lahayn laakiin dareenka aad sheegaysa uu nagu jiray in culaysna laga saaray waxbarashadii aanu heli weynay anigu markaan iskuulka dhigadayay toban Soomaali ba kumaanu jirin iskuulka magaalada Soomaali baa lahayd xabashi baan u badnaa dadkii magaalada ay magaalada ahayd marka magaalada Fiyaambeere ahayd ayaa dugsiga hoose dhexe ka dhigtay dugsiga sarena waa adigii tagay badee magaalada Harar la yiraahdo imika aan ka hadlayna markii dhaweyto marka caafimaadna haba sheegin wax caafimaad oo dhaqtar oo ku yaalay intaasoo ummadeed hal narsiya xilli aanu jirin baa jiray saasaa marka dareenkaygu saas u ahaa muulina maanu dareemin ilaa maanta ma dareensan inaan Itoobiyaan nahay waye waan ka sii gudbeynaa arrimaha markay dhaceen kadib Haile Selassie dhulka uu qabsaday waxa dhacay wax loo yaqaano isriix-riix qoomiyadeed qoomiyadihii xoogga canfar iyo oromo iyo soomaali intaba dhibaatooyin badan baa loo geystay dagaalla dhexdooda laga aloosay iyagii baa la isku diray isriix-riix baa yimid soomaalida iyo oromada way isbarabixiyeen idinku markaasi barakacaasi idinku dhacay oo dayaanka Fayaambiire aad ka barakacdeen
iyo barah af Soomaaligi dadka deegaanka degan maran maray dhulkaasi dadku waxa uu qabo afaan oromana way ku hadlayaan af Soomaalina way ku hadlayaan adigu gormad afaan oromo baratay tebo ma ku dhashay barkaan ku dhashay ee barbaaray magaalada Fayanbeero waxa deganeed oromo deganeed horta magaalada hadaan kaaga warramo juqraafigeeda say u taalo barigeeda oo dhan magaalada gudaha iyo barkaad bari u kacdo Soomaali ba iska leh marka dhinaca galbeed iyo waqooyi uu kacdana oromo iska leh magaalada iska lahayd oo oromadu magaalada gudaheeda may deganaan jirin waxay deganaan jireen duleedkeeda inay ganacsi u yimaadaan inay alaab keenaan inay caano keenaan inay waxyaabahan dadku looga ganacsado ee yoomiyaha la isticmaalo ayay keeni jireen sababtaasi marka magaalada inta u badan Soomaali gudaheeda ayay ahayd oo oromadu may waqooyi magaalooyinka sida loo dego marka sida marka Itoobiyada say uu sida iyadu islahayd marka ummadan intaad muslimiinta intaad isku kiciso iyagu isku jeedsadaan si ay iyagu nabadgelyo u helaan waa siday marka ka fikirayeen way iyagu nabadgelyo iyo dhaqaale u helaan adigoo raali ah dadka qoomiyadda oromo marka beelahaasi aad ood wadaagta ahaydaan wax ma noogu sheegi kartaa haa oromo soo muslimiina ahaayeen sida Soomaalida qabiil may lahayn magaalada uu ka yimid buu sheegan jiray iyo xaafadda uu ka yimid waye uu sheegan jiray taada ugu mu dhaqmi jiray sida ninka ugu dhaqno dad iska dagan bay ahaayeen dad walaalad noo ahay imikada sidii uu weeyaan wal wada degan yahay marka deegaanada ay ka soo jeedaan hadii aad wax nooga sheegtay magaalooyinka marka ay sheeganayaan maxaa ka mid ah horta deegaanno magaalooyin may deganaan jiray barigaanu yar yaray iyo barigaanu soo korreyba oromadu magaalooyin may deganaan jirin inta u badan 900 iyo wax ka sareeya miyi bay ahaayeen waxay ahaayeen dad beerilaya dad jaadka beerta dad ku bunka beerta dad waxa la wixii badar ee dhulka ka soo baxa beerta oo magaalada u soo iibgeeyay ayay ahaan jireen saas ayay marka magaalada kuma badnayn way yahay adigu maadaama aad yaraantaadu ku soo dhex kortay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira maantadan deegaanadaas degan East Harargeed degan ama Harargeed degan oo wali af Soomaaliga ku hadlo si fiican uga hadlo iyo dad gudaha u guuray oo ilaa iyo meel aysan markii la dhaafiyay Awaase iyo Mutaa Hare iyo Adaame iyo uga aaday oo af Oromana ku hadla af Soomaalina ku hadlo dadkaasi iyagu xiriirka aad lahaydeen muxuu ahaa horta wax xidhiidh oo naga dhexeeya ma jirin wax xidhiidh oo ummadda kala dhexaysay ummadda Soomaalida may jirin maadaama meeshii ayna jirin dowlad marka dan kale ummaddan ururinteeda dhaqaalaheeda waxbarashadeeda oo arin isbarin ummadda ayaa jirtay marka gooni baa loo kala yaalay laguma hadli jirin af kaliya lagu intii day isku dhow mooyaane inta kala fog wax xidhiidh ka dhacay ma jirin ganacsiga mooyaane xoolaha ay keenaan ama Soomaalidu oo xoolo geysa ku iibisa iyaguna badarka ay keenaan dhulka ay ka beertaan aniguna saa aan u geyn jirin mooyaane wax xidhiidh oo naga dhexeeyay ma jirin ilaa casriyadan dambe mooyaane way yahay deegaanada loo yaqaano Haramayo iyo Hawaday iyo Meeta ilaa iyo Dadar dad Soomaaliyeed baa degan dadka Soomaaliyeed iyagu meedan wax xiriir lahayn dadka Soomaalida xiriir waxa lagu lahaa ganacsiga oo mar haddaan run ku sheego qarnigii 16aad horta Oromo meesha imika aad magacaawday Haramayo iyo may deganaan jirin Oromadu dhulkeedu aad sababa muu soo dhaafi jirin dhul waxay deganaayeen Gojam iyo dhinacan galbeedka dhexe ayay deganaayeen Oromadu marka Oromadu waxay markii ay way bateen aad bay u bateen dhulkay deganaayeen dad ciriiri buu ahaa oo buuraley buu ahaa markii qarnigii 16aad ayay qaxeen saddex jahay u qala qaxeen jahada Kiiniya qaar baa u kacay oo iska Kiiniyoobay jahadan kale ee Soomaaliya iyo jahadan kale ee Soomaalida Itoobiya marka aan idhaahde oo dhinacan Harar iyo waa markii yimaadeen oo ay degeen marka hadaba buuraleydii Haramaya way soo dhaafi kari waayeen oo buuraleyda hoose Soomaali baa degan misal sida Dirnaba oo kale iyo magaalooyinka soo kaloo jiray way soo dhaafi kari waayeen Oromaduna waxay barteen dhul barwaaqo oo ay qotaan oo markaaba degan dhulka Soomaaliduna ma ahayn dhul sidaas inkastoo barwaaqo ahaa wax qoto iyo wax degan la laa haddana saasay Oromadu ku yimaadeen deegaanka Soomaalida ay kumay deganaan jireen qarnigii 16aad ka hor saasay u yimaadeen way yahay qaybaheena dambe barnaamijka ayaan xoog uga faaqidi doonaa arrimaha halka ka dhacay waxaan u galeynaa qodobkeena ku saleysan xaaladda hadda ka taagan ee dhulweynaha Itoobiya
مدن ورلصو عطا رماها دوتوبيا كسو عطا نين وحبادان أخرين واتاي هشيسكا أي وضا قلان OLF يو TDF أما أرمو يو TBLF محو كدي قنية هاي محو سكو سليسين هاي سودا بو أرمو أرطو هشيسكو وهشيس لوابا عنا مركي خوري أو أي لهين لبضبا إمي كإنو دعما هاي المرهور إنو دعايا هاي بيرهين واللبده قومي ذود إلا جبقة إثيوبيا قومية الإيران حارض آدم وبقان إن أين اللبده عسى مرة إسكو إيمان إنت وي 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 إسكيل علي جري حتى بق هشيس كاسيو حكوس لي سياحي لبق الرموت بدو ميلتري من هو حويان سياسة ألكا إنت أنا هرت كوجل هشيس كا تقرأ جو حيدا هن أنا جو أتقال بينا وأكون متقال ما عصبة دي حبشي ذا إمك كذي كأوتها هي جندر با سأوقف صدان مركا واحد عين تقرأ جو حيدا سدي خور مركا سوق اللي إيطوبيا إنت أنا جو قفص إنه إن أنا كتل إنها يجي دبي له ويا حتى بتحسي بحي محي كهريسا سد حقك كلا سياسة سد إيطوبيا ما ملكه إنه قنكرتا هذه أنا تقرأ جدوري إني العاصمة دي قفصان تقرأ جو حيلها رب العاصمة ده إني قفصان عاصمة ده واحد إسكاله فين فين ده بالليلة أو ربع ده إسكاله بقول كيس ديت أنا حبشي بعد كده وده واحد سوت تجيه حيل سلاسية مللك إياه كل واحد سوت تجيه بركة هشيس كم واحد يداهن مركي هو حضلي نينك الليلة هجال ما ربع الليلة هول نينك أربعة ده ميكو غامية وآ أبان دولا هي تليها عيدا كبار جال ما روبا ليدا مال دويتو بي بي سي لغو ريسري وخيري رنتي هشيس كاسي ان انغا قصب نغو نوقدي بويدي او ان ادوغو اسكا كاشانو او ان ما ارغتي ان اسكا علينا ادوغا او نظامكي فدريشن كا هدان كوسوني هدي كلابا ان ان هلكي كسي ودنو وايو وحن حسسنا بويدي دباتدي اي نو غيستين تغريغو 72 كي سلوداي ودا كاتليدين ان الله هشينا ما هي بودي لاكو انو قصبتي بويدي waayo anu hadalkiisa markaa waxaan wartay cadawga cadawgiisu waa saaxiibkay marka cadawga oromadu ay leedahay waa xabashida tigreeguna cadawgiisu waa xabashida tigreeguna cadawgu noo haabud marka tigree baa la saaxiibay buu yiri inaan iska kaashano oo xukunkan taliye kaliye taliska imika di caasimadii uu ku hadlay oo xukunka karigo ayay ahayd waxaan dhageystay isna ninka la yiraahdo gabrielsion waa doctor gabrielsion وأنا كان مدحونا كا كليل كا إنك سويمك كليل ليه ده وهذا سين نقول دون تلامه هو كليل كا يعني تجريجا وحدي وان وضع هذا لي هشيس وانو قارني هشيس ميلتري حتى هشيس كا ميلتري هو سدو يحي ما عدا إلا بدو ما يشيعين لكن هشيس كلا واحد نص عضو بيدي حق السياسة دعاء وإثيوبيا سلوا كان دون تاع هدي لك اللي قول لها يهدي سين نقول له هاي بركا صدق حميدهم بين نقول كرتا sida niman kare waxay ku heshiyeen ba inay noqoto way waa kow in ay federal kanimka Ethiopia ay tahay ay si ahaato oo laakiin sidii hore ay ka duwan tahay oo tigray gubarigii hore markay federal sameeyeen nina iyagu keenan bay dusha kaaga ka saareen oo ilaahay ka tali imika sidii ma jiraysan bay ilaahay hadii federal lagu heshiyo oo qoomiyad walba inay iyadu asxaab yeelato oo iyadu doorato qofkii iyada maamuli lahaa iy xisbigii uu maamuli lahaa oo aanay shisheeye faraha la gali waa koow talabada waa confederation waa ciirahan CEO goboladu ay xor yihiin xor isiyay yihiin haddana urur ay sameeystaan xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda ay ku goobaan saddexadina weeyaan saddexadina waxa weeyaan in xurba laga noqdo oo la kala googo oo qoomiyad walba xogobnimadeeda qaadato magacaabo dawlad ay noqoto oo saa loo kala googo marka waxaan u maleeyay galbeedku ma ogolaanayaan in labadan dambe ay socon doonto inay federation ka wanaagsan ahaato waayo tani reer galbeedku uu joogaa mareekanka iyo europeanka in marka ay idaahaan war federalka ahaada oo sidan dambe ku socda oo qoomiyadaha xurdiimadooda u daaya oo ayahooda inay ka tashadaan okay way yahay aan hadan laba saddexda qaybooda sheegtay kan hore hore loo soo arkay confederation in Ethiopia kala tagto ayaan dul istaageynaa confederation hadeen noqoto in gobol walba ismaamulo dhaqaalihiisa ciidankiisa yeesho hadee taa dhacdo ka inaga ka Soomaali ahaan maxaa dan inoogu jirta taasi inay dhacdo horta dan weyn weyn inoogu jirta hadii aan nahay Soomaali hadaan nahay dad tashan kara
oo wada tashan kara ka bari jooga ka galbeed jooga iyo iyo koonfur iyo galbeed kuwa jooga haddaan intay Soomaali isku timaado tiyo loo dhan yahay ay dowlad samaysan karto weeyaan su-aashu halkaasi ka taagan tahay Soomaali ma ismaamuli karaa weeyaan su-aashu buug hore qoran u bixiyey Soomaali qaran aan waxba qaybsan ayaa su-aashii hadda ku weydiiyey dad badan odhi war Soomaali diyaar ma u tahay in ay dowlad samaysato iyada ismaamuli karo tiyoon dibad ka iman su-aashu waa maya iminka waxaad ka aragtaa tusaale waxaan kugu soo qaadaya waxa ka taagan Soomaaliya iminka eh soddon sana la dagaalamaya dowlad loo dhan yahay waa la samaysan kari waaye annaguna qayb umaan ka madnahay ummadda Soomaalida ee sidaa u dayacan haddii markaa anigu aan jecelahay sida aan jecelahay intaa la hadlo halkanba kala hadlo oo i maqlayaa nimanka meesha maamulka maanta haya awoodda way u leeyihiin inay Soomaalo dhan intay isku keenaan heshiiyaan ooy bal waxan qabiilka leedahay dhinac iska dhigaan oo ilaaha qabiilka balbeesha ku ekaado aan dowlad samaysano waa faa'iido weyn baa noogu jirta arrinta okay waa yahay waxaa la leeyahay baraha bulshada iyo meelo badan heshiisyada la galay waxaa ka mid ah Tigray iyo Oromo ay wada galeen in ra-iisul wasaare Oromo ah oo dhalad ah xilka waddanka Itoobiya loo diibo in la abuuro 12 dowlad deegaan cusub oo deegaanadii sida Koonfurta ama Dabuub Xisboojka kale oo dhibaatooyin badan loo geystay loo sameeyo maamulo cusub iyo axmaarada qoomiyadaha ku hoos jira haddii arrinta lagu heshiiyo rabshada Itoobiya iminka la filayo ma degaysaa haddii ra-iisul wasaaraha Oromo laga dhigo oo power sharing ay Tigray iyo Oromo qaybsadaan axmaarana xaggaas soo joogto Dabuub Xisboojna halkaa ka soo milixsanayaan Soomaali iyo Canfarna maxay taladooda noqonaysaa iyaguna soo dhowo mar kale horta haddii iminka sida aad sheegtay ay u dhacdo dagaalada uu filo dagaal filo waayo qowmiyadii kalaa la sii durkiyey sidii iminkaba la sameeyo kale haddii loo dhiibo nin Oromo ah oo laakiin heshiis la dhigto in qowmiyadaha kalena lagu soo daro dowladda uuna ninka Oromada uu noqono keliya inuu isagu ra-iisul wasaare noqon karo oo kuwa kalena ma aragtay ay noqon karaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne inay noqon karaan haddii ay noqoto way wanaagsan tahay laakiin xabashadii waxaa muuqata iminka dagaalka xabashida ka socda ee dhulka xabashida lagula jiro laba qowmiyadood oo aad u adag ayaa ku jira midna waxa weeyaan gondar bay ka tirsan tahay oo qiiman baa layidhaa kuwaasi dagaal bay kula jireen baryahan dambe oo dhan adigoo kuwa la yidhaaho iyaduna dhulkan iminka magaaladan la xoreeyey ee taariikhda ah iyaguna waxay samaysteen ba dowlad gojaam kuwa la yidhaahda iminka dowlad gooliyeshaday ku dhawaaqeen oo ay la yidhi annagu xabashada shaqeys kuma lihi marka xabashadii way kala googocday oo anu sidaan islaahay waa loogu talagalay inaysaan noqotana waayo dadkii Tigreega ee berigii dhoweyta la weeraray qowmiyadaha kale kamay qayb gelin markii hore weerarkii lagu qaaday Tigreega laakiin amxaarada dowladooda booliskoodii iyo ciidamada gaarka way ka qayb galeen marka haddii iminka sidaa sheegta ay noqoto horta nabadgelyo ma imanayso heshiiska soo gaadha mooyaane wayahay heshiiska waxaa kaloo ku jira la leeyahay in Addis Ababa iyo Wollo iyo Kamisa ay hoos timaado maamulka kilinka afraad ee Oromiya Addis Ababa caasimadda dhulweynaha Itoobiya Finfinni ha loo yaqaano oo afaan Oromo Finfinni ku noqoto haddii caasimadda aad tiri 180 dadka degan waa xabashi sidee markaasi ku suurtagelaysaa Oromo in ay kula wareegto Addis Ababa Wollo iyadoo dee waa garanayna xaaladeeda iyo deegaanka laakiin Addis Ababa waa tribuul kii mujdiyatan habashi ahmar dhaqaalaha ugu badan iyaga gacanta ku haya arrinta heshiisku ugu jiro halkaana maxaa ka dhici kara Oromadu barnaamij bay samaysatay barnaamij ay markay gobolnimada qaadato ay wadanka qabsadaan barnaamij ay ku socon doonaan nacaybka ay ka qabaan amxaaro runtii nacaybkaasoo kale amxaara waxaan samaystay dhibaatada maaragtay waxay yidhaaheen barnaamijka waa dhaqriyey waxay samayn doonaan marka Addis Ababa ay qabsadaan waxyaabaha ay samayn doonaan waxay dhahaan magaalada annaga leh Oromo iskale taariikh ahaan Oromo leh oo Finfinni loo oran jiray gabadh yar oo xabashiye unbaa markii ubax baa ka baxay meesha Addis Ababa unbay tiri waa ubaxii cusbaabi macnihi ka dhigan tahay marka magaalada waxaan ka tirtiraynaa bayra wax in lagu hadlo af Oromaha kow iskuulada in lagu barto af Oromada in maamulka oo dhani Oromo noqdo xafiisyada oo dhan maamul ay ku shaqeeyaan marka haddaba waxay nimanka dadka inta la eegay
حبشيده والله كيري وين يجي ماتي ورر والله كيري أو وحلاقة كيري تيجان ندودي هدي أي كل رقم وياهن أنا قبل بودا حدا أنت قايم مكا تيجان كحبشيده وأنا حبشي برتابي المهي قايم سكول كل كتابي لحبش يجان الساسا كرب نابودي مكا إيري هدي أي دهان أنا قوم أدق منه أفف كان مكره إنه وين تيجان بو يراهن ولكن هذا هو محاود ديدا يو هذا راليا محاود ديدا يو هدي أف أحمرك با لوقص بالصومالية عن فر يو والله يتو يو أرما إني أكون هالنان أفن أرما إن لوقو حضلا أو مكينة ده هلا بدلا أو سيستم كله قليه محاود ديدا يو ده وحلا يري تاسي وح قادم إسا أرمر كي بدي بقول لجيسا وهدي إنت الله برا الله أفكي أرما ده كنا حيس كصعدك ده برا هيكون ده ديان أفكن حبش يكون هالصعدو لكن أف أرما هنا هكون بدناهذو si qoyan qoyar ma aragtay dadkii af oromaha ay u bartaan oo xabashida marka af xabashigi looga marmo xabashidu la tii diidan yihiin waata way yahay hadii awooda tigray iyo ahmara aya oromo ay sida ku xogaysato qoomiyadaha kale ee anfard iyo somali iyo dabo xisbooj iyo kuwa kemimti iyo maxalliyada agow iyo agow ha kulli ay nidaamkan raacan ahmara markaasi adolojiyadii ama aragtida ay wadatay in ayada sayid ka tahay geeska Afrika ee gaar ahaan Ethiopia in afmar lagu hadlo in iyaga yihiin dad xafidan aragtidaasi oo dhan meena wiiqmeenin aad baa wiiqmeysa kol hadii Ethiopia da kala oo dhan ay israacdo oo ogahay maanta hadii cadaalad ka dhalato meesha qowmiyadaha yar yar ee kala sida Soomaalida sida Afarta sida qolada dhabuub koobta ay aad buu badan yihiin dhabuub kan lagu sheegayo waa 80 qowmiyadoodo isku tagay صح او قرض سيدام اللي يلاهي مك كقعد قبل سميسته أم حردو ما يدوني حردو قبل كعسو ما يدوني إني تاجران لكن قصة بيكون لقطة هدي قومي ده هكلا أقدر أهشيان أو مقتدى إني هشين يان على هذا الجرتو حبشيدو برنامج كبر حياة أما سدي اللي يلا هي كوس عنايا إنكستينو أقول لك الشيء كوه هكوا جرا للي هي إن دولة ديجان عصب لقصة مايو ديجان ده نصوص على أو كلا كو dowlad deegaanka walayto dowlad deegaanka gaamo dowlad deegaanka hadiya dowlad deegaanka guraage dowlad deegaanka dhowra aan goga dowlad deegaanka kafo oromo dowlad deegaanka siidamo iyo dowlad deegaanka koonfurta oomo 12 kaasi iyo kuwa kale ka badan ayaa isboot baal rabaa in laga gooyo marka dhul ahaan iyo deegaan ahaan musku filnaan karaan maamuladan hadda ama deegaanadan soo sheego imika soo sheego badan qarkood uu isku filan karaan oo 2 milyan iyo bad wax ka weynad wax ka badan ba degan goobta qoomiyadaha aan ku sheegay liida isku yiraaho shucuubta iyo qoomiyadaha galbe ee maxaan ku raako furta waa dambu kale la sheego wariye ku sheego waa 8 iyo 10 qoomiyadood waa kuwa inta u badan kuwa la doonayo in loo sameeyo la kala googooyo oo loo sameeyo qoomiyadii misal guraagada ka soo qaad tan inagu aad u naqaanayna la degta guragudu waa qoomiyad gooni ah oo ismaamuli karta laakiin waxay ka mid yihiin qoomiyada iyo shucuubta ee dambuubka iyo koonfurtaas ka mid yihiin marka kuwa soo kale waa laga soo goyn karaa oo halka waa laga sameyn karaa laakiin waxaan la isku hay qabsan karaa war xadkan u dhaxeeya oo shalayba la ii sheegay in oromada xireen xabashada u dhaxeeya ay xireen waxa wada degan oromiyi xabashiba wada degan waye marka sidee loo sameyn karaa weeyaan qoomiyadaha sidee loo kala marin karaa xabashiba iyo labada qoomiyadood buu degan yihiin meesha sax marka oromadu waxay leedahay anaga iska lahayn dulka markii hore anaga aan yeelan doona saas yiraahay wayahay ee qaybiya ugu dambeeyay ku sii saqeyna barnaamijkeena waxa jira iyagana in ay heshiiska ku jira sida la qeexayo ee dhamarada qoomiyadaha ku hoos jira oo markii hore xoog lagu qabsaday waasi ay ka mid yihiin ago iyo qimirti iyo wakimra iyo orgaba orgaba waa reer ballaaran oo marka taariikhdii axmed gurey oo kale ama taariikhdii soomaalida
markii cadawga la dagaalamay dad geesiyaal oo la yaqaan oo aad u tir badan bay ahaayeen laakiin iyaga iyo qamimti iyo awi iyo agow iyo gabigood waxay ku hoos jiraan ahmaara ahmaara hata oromo ku jirta oromo ku jirta walla markii la aado dadka wajigan la yiraado iyo deegaanada ay degan yihiin dadka iyaga ka warran iyagu laftooda ma noqon karaan dad goono isu taagi kara hadii ay tahay horta kililka waxa loo xisaabiyaa tirada dadka qowmiyaddaas tiradeedu waa intee ma garanayo intay tahay ee loo xisaabiyey laakiin tiro ku filan hadday haystaan way noqon karaan kuwan atiriyo orgoba kuwaasi waxa weeyaan xabashadaa u bixisay magaca oo arab gabaa bay u jeedaan carabtii soo gashay waa kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam soo diray uu yidhi cabdulxabash taga Itoobiya looma odhan jirin beriga cabdulxabash baa loodhan jiray iminkaba markaad tiraaho qof aad aragto ma xabash baa tahay xamxarada isku qaadanaysa inay iyagu xabashiyiin marka maantada ku dhowdo midaan isbaranay waxaan ku yihi abashaane ma xabashi baa tahay haa buu yidhi marka abashaane adna wuxuu igu yidhi waayo meel soomaali aan joogo wuxuu yidhi adna soomaalida Itoobiya tahay haa baan ku yidhi marka argoobadaasi waa kuwii ka yimid nebigu soo diray masaajidkii ugu horeeyey ee dunida iska daa carabta ku dheedasa sacuudiga iska daa maka iyo madiina masaajid ka baxsa meel laga dhiso waxa laga dhisay caasimada tigreega laga dhisay waayo nimankaasi markay yimaadeen orgobada waxay kusoo degeen tigreega oo markaa iyagu lahaa boqortooyada badanna lahaa saasay markaa qowmiyadahaasi u noqon karaan ku yare laakiin waxaa la doonayaa in la wiiqo oo waayo xabashadu waxay tahay in afkeeda uu yahay afka Itoobiya jiritaankeeda uu yahay jiritaanka Itoobiya oo haddii iyagu ayna jirin Itoobiya ayna sidoo abiyiba aaminsanaa marka in la waqac ayay noqon kartaa saas haddaan uu nimaano qodobkii ugu dambeeyey waxaa tiri waxaa jiro option saddexaad ama qayb saddexaad oo ah in Itoobiya kala tagto Itoobiya haddii kala tagto oo ay qurub qurub u kala jabto oo ay sidaa lagu kala baaba'o maxaa ka dhalan kara maxaa ka iman kara soomaalidu culays intee leeg baa soo fuuli kara badaheeda iyo deegaanadeeda maxaa yani ku dhici karaya bal halkaasi bal ifafaalaha maxaa ka soo bixi kara wallaahi arrimo khataray marka arrintaasi ku sugan tahay gaar ahaan innaga soomaalidan Itoobiya waxay haysataa askarta yareeda arkisay loo diray xabashada loo diray oo laydin usoo dagaalama ama usoo dhinta askar aan haddii dhibaato ay dhacdo aan iskaga celin karno ma jiro horta waa nala boobi oo waxaa la boobi xataa soomaali weynta ee jamhuuriyadda iyo wixii ka hadhayba waa laga daba tegi oo dhulka waa la qabsan waayo qowmiyadii badan oo yaryar oo sida soomaalida iyo sidan annagu waxaa dhici karta in aan soomaaliba la midowno tii loo tagaba ha noqoto in soomaali lala midoobo oo la yidhaha war mid baan noqonaynaa waan ku badbaadi karnaa laakiin qowmiyadahan kale ee yaryari ee ciday maanta u tagaan ma jirto ciday ku badbaadi karaan ma jirto marka waxaa dhici kara intay isku yimaadaan inay iyagu samaystaan dowlad gooniya oo ay ku wada tashadaan hadday noqon weydo dee waxaa imanaya burbur marka midba midku ku xoog badan yahay waxaa la yidhaaho xeerka kaynta ee midba midku ku xoog badan yahay oo cuno inay noqon doonto sida Itoobiya laakiin ma reer galbeedkuna ma ogola waayahay ugu dambeyntii bulshada soomaaliyeed ee Aero TV kala socota ee dowlad deegaanka ku jeeda gobolka Sidii ugu shisheeyay ilaa Liibaan degan baaqaad u direyso xaaladahan maanta taagan inay ka ergeeyaan siyaasiyiintoodu inay isu yimaadaan aqoonyahan kooga inay yani waxyaabaha dhacaya ka hadlaan baaqaad u direyso adigana aad ka mid tahay muxuu yahay wuxuu yahay horta arrin xun baa nagu soo socota oo imtixaan weyn inagu noqon doonta oo doonaysa niyad sami wada jir midnimo in lagaga hortago arrintaasina waxay u baahan tahay ummadda oo dhan aqoonyahan hadduu yahay culimaauddiin hadday yihiin odayaashii waddanka hadday yihiin in la isku yimaado oo la tashado war maxaa inoo daran haddii maxay sidaa noqdo maxaa inoo daran hadday Itoobiya kala baxdo sidee yeeli karaa taquri ee lagaga baxayna waa midnimada midnimana runtii maanta ma arko laakiin waxaan rajaynayaa inay dadku maanta sidii hore aanan ahayn sidii shalay loo kala qaybiyey inayna ahayn ay ummad soo jeeda ay yihiin in ay markaa midnimada intay ilaashadaan isku yimaadaan ka hor intaan u cunin dhicin oy meel wax dhigtaan inay meel wax dhigtaan hub samaystaan haddii hub la samaysanayo
ismaamulaan waayo waxaan arkay dowlad deegaanka oo aad aad ugu kululay Tigreega waa runo Tigreega in la kululaado weeyaan Tigreegu markuu qabsaday labada qoomiyadoodu aad u baabiiyay waa qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Soomaalida deerada lala dhici jiray dhulka Soomaalida waxaa lala dhici jiray madaafiic beerihii iyo xoolihii waa laga baabiin jiray sidaas la eeg Oromana waxa la Oromada laakiin waxa kaga daraaba Tigreega saddexdan sano uu abiyay haystay ayaa nagaga daran bay yidhaahdeen inta qofii la dilay darrata waxa la dilay nin lawyer ah oo Cabdirazaq Xuseen la yidhaah oo Oromo ah ayaa caasimadii Oromada lagu dhex dilay waayo jawharkan xidhan iyo dadkan xidhan ee faraha badan ayaa ayuu lawyer u ahaa markaasaa maalin walba iyo fanaankii la dilay waad ogeyday heesti jiray iyo saasa loo dilaa maalin walba Oromada haddaba ninkanna waxaa la soo sheegay inaanu Oromaba ahay inuu sheeganayo waayo Oromo waxa saasa baaragtay waddankii ay ku dhaqatay saasaan anna kula talinayaa bulshada Soomaalida inay midoobaan dadnimo muujiyaan fikrad wanaagsan la yimaadaan walaaltinimo muujiyaan oo bal wixii dhibaato halkaa iska dhacay iska dhigaan waa hagaag inta ayaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeenni maanta in kaga hadlayna hardanka qoomiyadaha Itoobiya qaybtii saddexaad martina uu noogu ahaa aqoonyahan Cabdulaahi Axmed Muhabe oo jooga carriga Ingiriiska dhammaan daawadayaasha laynka ku jira oo fakarkooga iyo aragtidooda soo gudbinaya waad ku mahadsantihiin mudane barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay.